wax sideeda banaan waqti la fiiriyay wax ma ku hagaagaay cad inaa wanaagsan tidaa laga rabaa dabaalyo saaxiibkaasu soo waqti inaa fiiriyo ku fiican tahay ma saaxiibkaasu socda tuulaskii maayo maayo My name is Rocky. Bala Krishna. Rocky. Bala Krishna. I'm feeling awe gabadhi li wadari laha hadda. Wala iska dhaaf gabadha. Sero dhaaf. Ee nalka la gabar kale la gudbiyo. Yaa baa daa gursan. Haa wala gursan waa. Yaa waa qofka gursan ma ii sheeg. Ada ku diina. Astaan. Aan ku sheeg horta. Haa ii sheeg. Macna waxa dhalan nin wasiir ah. Haa wasiir ah. Marka inoo dad u guur yaro shiba ay soo wada marka shiba. Ah shiba. Haa shiba saahib ka way. Saahib ka miya shiba. Shiba saahib ka na way. Kan soo yaa markii ii sheeg. Kan shiba saahib kiis way. Kan shiba saahib kiis miya. Haa. ya xi shiba gal ashego sin ii sheegayuu yahay asaga raba inuu shiba ay dhageey saacadan waxba laga yaabaa de saacada fiiri dad inays bukay hooyo ninkaas khatar waay yada ku jirtiin ka baxay lahayn ninkan damaanka warkiis ma yeelay warnagaams waxa macquula saacada shiba in la garaaco la fiis la kala siisibo superman ma ma ogtaas maskiinka oo aan sameeyay markaa adiga meeshan waxa uu imaaday inaa gabar aad ka weydiiso laakiin guriga ma taqaan adiga wasiir ayaa degan maskaxdii sida uu shaqaynaysa aragta maaho aroos ayaa u imaaday laakiin darba ayaa ka dheefaysa adiga waad aragta baxarka aan ku geliyey aniga baxar ma gelin aniga lagu yeeku imaaday ya ha aniga ayaa lagu yeeku imaaday haddaas leedahay ninkan waa nin maaragtay geesi a meesha markuu imaadana afar tuugo adiga aad leedahay inay garaacayaan gabadhan horteeda lagu guursanaya taas waa ku qaldantaa maskaxdaadana ma shaqayso maskaxdeeda ayaan ku socdaa aniga meeshaanna waxaan u maaday gabadha la guursanaya inaan wato aniga inaan kula dagaalo ma imaano aniga waa la qabtay kuwa adiga kuu shaqeyna waxaan malaynaa farxad darteed inay u sharaabaya waqti lxaadirkan waxaan ku qasbanahay indhihiin oo shan taha inaan gabadha hortiina ku wato saaxiibkayga shifa soo dhaqsaan ku dhahay guurka gabadha waxaan ku dhaa 15 daqiiqa ka dhimo meesha ka soo roor 10 daqiiqo gudahoodaan gabadha kuu keenaa saaxiib okay imaw meeshaas inay gaarto waxaa ka horeeya horta inaa inta ka baxdo adiga adiga nabad sigaarku ma cabaysanna meeshaan ma sii jooga maxaa ay tiri khataraaba iska dhigtee macnaha waxaa waaya gabadhay weyn haddii isjecelayeen waa isku dara haddii laga soo horjeedana waxaa waaya usa muhiimadiisa inuu isku daranaa jirto usoo isku darna ku dhahay mabanasa haaya ninkaan qaali maxaad la jaraynaysaa ishe waxaa u jiray waa gabar wasiira soo wadatay saas darteed oo jiray ruux ku gaaray malaya wada hawshaada waaya laakiin guurka muxuu ka faa'iidaya ii sheeg labo 2 milyan dhanaha maya war 2 milyan ma aha maxaa waa marka cunugii dhada waxaas jecelyaha shiifa inaan loo bixiyay ambuqaashinaa loo sameeyay waxaas kaloo jecelyaha mataqaanaa sawirka inas gurigiisa ku dhignaa
masadaas ambalaas la wax saxray dhasada ambalaas ma xal loo wacanay ii sheegba hadda bal ma tahay warjo hadii ambalaas lagu qaado ma la fahan baa ayaan ku leh labadooda khatar ma marka waa runtii aha maxay garataa keeno meesha keeno waxay keenay isa soo dhig oo maxay khamsa kama hawaay ma fahmi kartaa oo yan tar obal asoo gashay sarta aad wiil maashin baa taagan tahay suurina majnuuna tahay moqtay kaal aan fiiri ahay qali orda baa maashin fashki wiilada hatta gadaal ee tagtay ku dhaw ahay bilaa hoosha aroos kan laboosi kan kiishad dakhiq lokal baha wa an balast amala lokal socda in ka tiina dacayo guheera ku dhaaniga nafsadeeda ibad baad inta sayo biya la kala baha la kala roro alaan tiid ma aad ma soo jarat mutarribi rta ma yana iska la kaliyay waay say urta ma kii sheeg war aad kaal dabal ma tahay basal raba tareen raba diyaarad raba diin ugu soo bursada ka warantay ku fadhiyaa yaa ku bursada ma kii sheegbo gowrta waa hotay wasiir xiran aad la tisa soo bursada ka waran sabir aan gadaw ani ma joogiyo maxa dhacay ma xasba la soo qabtay inta ma xal leeyisan armeesha aroos ma jiray waa roori indabadi yaa ma sadakaaga yima sadakaaga inta bogsada yaa okay walaan dagaali karaa laakiin arrin aad basiid ku xallin karto maaha inaad dagaal u gasho asbaxyo gubada ilaanta waa roorona meel aan kubadbadna nooshekwaana sooxaya yaa way abo raali aada ama ku jirin kan waaye aaway gu dhicosa way sooxayaane arrintan aniga xaggeega basiid ayay ka tahay laakiin qofka bini aadamka ogaada laba shay ayaa muhiim u ah taasoo ah markuu dhalnaa iyo markuu dhimanaa intaba anaga gacanteena kuma jirto ee waa awood naga taani aan ku dhaa fursadaan ba kugu haystaa haddii aan ku dhaaf u arki doontaa mid kaloo bini-aadanka muhiim u ah ayaa jirto taasina waa guurka aniga guurka siisaba qofna kale ma tashto go'aan aniga ayaa ka qaato qofkaad jeceshahay raaso haddaa heshid hadduu ku diido naftaada xitaa u hor sidaad ku guursan lahayd go'aanku waa xaggaar ఉంటే మచ్చ
saaxiibtinimada saan leh miya saaxiibkayga hadduu naftiisa ii huri karin muxuu saaxiibka yahay middaad kaleeta adiga ma daruu fiirinay waxaa shakiga soo baxeen se ku dhacda lakiin waa kutuuna horta fadhiiso hortaan shaashtiriy haddaa horta been ma sheeg wax walbana way soo baxayaanan ku dhahay saaxiibkay maxaa ka wadaa kuwa adig ku bursanooda ama aad bursanooysa wax yarka bacda waa kulmaysiinaan ku dhahay warkayga taasu faanaadi yaakhi ma dhici karta sheekadaan qofka adi aad daba joogtid waa riyadaadan ku dhahay ma fahanti riyadeedi gabar miyaha okay waa gartee yaa idaba joogo usuga qalada u galay anna qaladkaada u jeedidaad ka qarinin sababteeda ma taqaan usuga oo magaalkan in dhacis la'aan la yahay uu kaba kula dhex wareegay usugo kaba koyo watu baladka dhexdiisa ku qooqoclayn qalbiga uga jabsha anna xanuun yaraan sameeyey ninkan magaciisa qundul ayaa dhahaa kaba noocay doonaan ha ahaadaan meeshay rabaan ha ka imaadaan ciddoo kaba ku arka asiga wuxuu u malaynayaa in sharaftiisaba lagu tumanaayo aabo moryaa waa soo dilna annaga amay dadku arkeen maya aabo ma xoolo tuur lahaa taa adiga mugad ninkaas dilaysan waxaa laba booliska iyo tago dembigiisa ka qirto waayaha iga tag ii ducay aabo waa ku ducay yaarkayga yara waryaa iga shibbe yaarkayga dhegaysa wasiiro raba inaan kaa dhigo ma rabo wax la kasbayne wax la kabinaya agta ka istag yaa maxay tahay dhiigan ariya kuma dhihina cunugayga dhiig korkiisa laga ilaaso ninkan wasiiro raba inaan ka dhigo dhaarka cad in lagu dhiilo ma rabo ha ku dhiilin yaa aabo wariya shaanta cadii soo qaad arsuga tartiib ayaana la dardarin
taqaanaa qofkaa garaacday? Ma taqaanaa qofkaan ahay aniga? Hay ii sheegin, si qaldan xitaa haygu sheegin. Haddaad isku dayda inaad ii sheegto ogow in aan ku dilaan midaana riyo u qaado oo weliba aad rabto. dadkan waa cajiib, halkan sii rangatay, waxay u khalifeen la fajr jabsho. anaha bixin ma ku dhiino adaaye ina waxaan dhahay maxaan ku ogaaday marka ana boostajadu soo horaysaan ku degaa guulan kuu rajaynaa. maxaa ka wadaa ii sheegana waxaa ka wadid. waa ku jeclahay qofka saan usoo jagdhaway ani garan maya wuu garaacay waan iska tegey. maxay isku dagaaleen? jandisiir fantasigar maadi tir ma fantasigar ma jandisiir waaye jandisiirkiisoo ka fantasigar yaayo musaan ugu garaacay ha jandisiirkaasaa iska lahaa sidaas darteed ama lafow ka siiyaa marka war ayaga dhan dar cadcaday qabeenoo kore guduudu ka dhigi rarka soo ujugu dhabay bas intaas oo keliya ku sameeyey war ninkaasoo kasbaaya iska jira idinka sahdo. hadda waa kama cunug labaatan isan jira wejigaasaa yeeli
أنا بوقي سانكو إمال ويجيقا وبدلنا أنا مركز الربي مكسينو وريام حقود إسان سوكو ريا أبوغا لأول هلو يا أنا ما سلالا إيه كاني وردي إجهي فعو نقيسو إناني إتيشين هورتا كنت ماهم إياه الكاسي دينا دو تختين وخلتين كمدا إما كوكسو كورسي دوات تاثار أنا مكساني إياه الكاسي الله تجمك عن تغيري كورك أنا قوه محفريسا ونا جنبر كان قوه فريسو قلبان كان يزو مجيزا فرسان مجيزو قلوالين مجيزو انفضي وحل خوان مجيزو لكن هذي مؤكتاي ثوبت قربان كان وقراعة وحوان جب كان يكفنح فيهين افضل ما نموت يسوان كوداي قل رجعي كنا قلبان وطمع ماكو تزهايو كتب دم حيث سميه يجي توسي توسي ان كوداي مع موسي اذا نفو عن هندي لا تريعي وعنوكي قرن فسيري dadk arsida inta soo sanan ku soo abuuray xawdoodo ka dhisheeda warri adiga sharafta saaw u ciya sawta u sii dhismaha ay shaqo inta qara sala khabri qoso waxaan ka dira geesina mana madax cunuga ii soo qarta cunuga smuga soo qarta dadka hortiisa yarkana aan kasbayo jarjaran shiido mugaasay dadka arsida dib ugu soo dhaareen anna wali ga cabsa ii soo qarta cunuga tolbeeri waa ii kaana soo nool shaqayaan ku jiraani taliyaha u sheegadii hana ka walwalina ayaan indhaa hosha aan hayaani kitriinka akbar ma laga hayaa maya wiil waa la raadiyaa laakiin waa kuu soo warciyiina adigana soo hadal horta mudanahana waa ku aaminsanahay sababtoo ah shan saaca wax walba ku xalisaan ku dhahay hal saxiix leh haddii heshid kambanigaas hadaa iska leh kambanigii aa u taliyay saafana oo tali mudan gaari maxaa ujeedisi gumis ayaan hormaray dhibaato ayaa jirto soddon sekin kadib ayaan bixiyaa waw mudan aad waxaas ma aaminsan tahay runtii ana waa kaa dambeeyaan ku dhahay waa maadsan tahay hadaa mudan mudan waa ujeeddaa waddaday tareenkaana istaadi seewa inaan dhimana maarataa mudana waa kutu tareenaa soo socda waa ujeeddaa mudan garkaa jilibka ayaan haystaa mudan si rabtaad mana baduujiye mudan ana waa yaraa wiili maaroosig mudan wiil yaraan ahay mudan waa kutuga tareenka waa socdaa mudan abkaa magan waa kutuga mudan wax lee samey aamusa ayaa kudhahay meeshaan aa ujeedid annaga soddon sekin ayaan taagnaanaynaa hadday noo qoranwaan dhimanaynaa taymkeenana wax yar ayaa nooga dhimay walwalka iga dhaaf ayaan ku dhiilaya aniga aamus meeshaadana idabu fadhi tariin wajeeda ma tali lagaa bisikara tali waxaan jambaxta hooyo tali waa tali garkaaga qasta tali tariin wa tali baa tari waa kutuba tali waa socda tali tali bas xiraan ay tali waa kutuba tixta miso bixin tali garkaa tama waa tali ay wartaa waa kana isha murxi galan waa kutuba tali haa iga tag aa tali tariin may dar tariin ngaa wajeeda dhigna waa iga imaade adiga aad khatarta gacanan ku taagtaa arhalo mudan wali helya la wiilka fikrad wanaagsan hadda annaga meeshan ku hakan lahayn lama heli laheen tali aad khatara tahay aan ku dhahay waa mahadsan tahay adaa mudan roki saaxiibkee ninkaa aawada meeshaa kula dego ase naftiis cidla waa keligiis waaye maxaa ku hadlaysaa baaruud ii sheeg meeshaa kula dega maa iska leedaa meeshaan kharashkaiga baxay mogtaa warya gudoomiya bakaya waxana iga soo dhisayaan ku dhahay beka iga jirto waa ujeeda barfunka ataa usa ii soo iibiya hadii leedahay inaan kula dego aawe jamba katara asa meeshaad igu hayaan ku dhahaya marxabrasheeg wax yaran ku weydantaaxay weydiiye ana nin ma ii soo waday warya meesha inaga iga keen lahad sacdiyad iga keened waa fiicnaa lahad roki ma aragte roki meeshaagaas ufadhiya walaa roki waa lagu joogaa meeshaan ayaaway abo rali haw mawaalantaadi adiga wejigaaga markaan firi waxaad u egtahay booseejada tariinka okiyaalaha lagu gadaa ninkaan raadinaya mabatiin todoba iyo tobanka bisha tikidka adiga aa jarto qofka tariin ku raacay ii sheeg ayaan ku dhihi lahaa haddaa nabad rabtid inan cabsada maba loo baahna horta magaciisa shiif ayaa lahaa sababtoo ah haddii aan ay camal iyo tuma ordhinto dhimashadeeda usuleeka mas-uula intiinka helaya ii sheeg ninkaas warkaas habartiistaa ma ogaahayso adma kutuga garka iyo jilibkaaga haysta abkaaga magan ay dilin ninkaas waxaan ka cabsaa dartiis inaan xabadle igu dhuftaan ku dhahay meeshan guriga kareesi lahay saldhigan waxaan ka dhigta guri cabsi darteeda leh waa kutuga nafteeda leh ana ii badbaadan raba ay dilin waa kutuga garkaaga haysta lambarkiisa isii haa diyaar waayan ku dhahay lambarkiisa waa kana warkeen warya shibaa todoba nambar waa kee shaqeyno ii sheeg todobadooda baa shaqeeya maxaa ka wadaa
badanna waa ku tuuga todoba sodonkii shaqeeya anama ka warqabo. Horta runtan kuu sheega aniga ninkaas aan isku daaddaarsa nin ninkaas haddii daaddaarsa waxaad ogaataa ninkaas feerahaas kaa dhowa, sababtoo ah ninkan waxaa waaye nin mashaakil ah waaye, mana isku daaddaarsada ata haddii xanuun isku haayo usa ku tumaayaan ku dhahay macalin wax ma dhaama ninkan. Arrinteedu waa arrin dhabaaniga dheeleskaaga dhiga usigana ninkaas ninkii gardaraysta ma dhaafayaan ku dhahay xataa aabbiis aan noqdo waa baduu jihaa ninkaas. O aabbiis ah intuu degay aabbiis aye maxaan isameynaa ii sheega waa saaxiibyaalkiisaan ahay. O guud ayaa tiin ingiriis fiicanu ku hadlaysiin gudaa usoo gudbo soo gal tartibtiininaga war soo hadal saddex bilooda arooskii ka harsan marka anigan maraykankaan ka imaaday saas darteed waa maray maraykantee ka joogtee u s adan ka joogay shiibase isku barteen ii sheegdo isku fasalaan ahayn marka wijigaa markaan fiira damina u egtaa waxaad tiraysid male kaftan la egeed ani waan isoo noqonaa meeshii fadhiya hal daqiiqa ya kafee ishaayas noo keenayo bale marka ciyaarkaa meesha joog anugaa noo sheeginya kafee ishaayan makaa rabno chukili chukili mahadsanid kafeeana lasoo wada suga mase cabal kafee baa xabad isku badasha horta meeshaa ku arkteen waxaan ni dhiilaa anay xabad ku dhuftay inika anaaba isii weydinaysiin miya anaan yaqaan shaqadiina anaa hooshiina aqaane waktugeena adeer waa ka tageena inti maanta le bas markal ma ku imaayeeno waktugeenanoo naxriis aqa adeer miidile iyarka biyo mudan mudeedida walaalayaasha waaaanmaanoolaudhsoo dhawey karo tasilisi jabrteya ku dhahay xaaqin cambalaa lagu soo tago baaja ninku safrawo yarkiisinasdiilo haddaba ujeedaha nin adoogiisa darso hooyo adinka agtiisa maxaa katiin aawe tif getral xataa agtiisa makatiinan ku dhahay waxaad noo qiyaastaa xilligu asaga inta imaanaya midas aan ku weydinaya afar maalmood ka bacdiyas imaaha hadda haddii soo dahay micnaheed waxaa waaye gabara zeclays arkay usiga khatar waaye ninkaas ma hubtaa haa maxaan uhubu waaye ninkaas nin maba jarsadaba gabdhales darsaha ninkaas adiga halkaa maxaa u timid gabadha karteeda u dhiman rabtaan soo doonay adiga qofkii kula saaxiiba wuu dhimanayaa gabadhaas baa u dhammaantay gabadhaas ama baahanayaad adiga gabadha dukaan dhinac lagu iibiy maa umarsaa kadibna aad iibsanaysid labalabadin iiga dhaafsid gabadha ii sheeg meesha joogto yee tahay waxyaa igaga sheeg waa kaaga faaloon haddaan ku dhaho noloshaad duwaynaysa adiga micnahaaga waxaa laga yaaba saxiibta inaad sheegaysa miya urdabaal iyo gabar qurux badanan ka hadla gabar fool xumo badan sidaad u madow ma ka hadla saaxiib midaan soo socto ma u agtaha fiiribal ma u eke waaba ayada naftirkeeda saaxiib ka kaalaha ordinary mootada qaadaba horta hay nabadihe okay adiga wadya okay adiga waa israacinana ku dhammaane aniga keligii basha ga tagmaa kuda adiga hadaad rabto dad inaad ku dhedheeshid meelaha lagu dhedheela tag
اترين كرتيس وكو جعل دادكا كدهين محايا الماشي وحسر ان داد قلبي قوضو جعل كبوحة وحيا ببضلنا وكلا كل من كرتها وريا ايدهيس قبر ديكو ده وكو جعل اترين كباس كسا طول اسا وديدي كرتموك تاديك ويلوش هل مدى يأمن سين وانا جعلك قبلين انو حيا غانان جعلك سين سبين كده ديلان تاسر ما مت صورت القليسو ما فانت هذا الكيغة ورنينك دايلة جيسة عادي ما أنا كناي وريا دايلة قاقو كود ما دايلة سعي أخي محد سوكيسة ورفيري أنا ماشا نجعلنا كود يستمي مان أو حانو ما دينا كود قرسو دو أخي ليلة لين سعوة يس قرسو ما وانت هذا مررك خارج جعلك والله واشا runtii horta gabadha aad ay u qurux badan tahay ereydan aad u jeedinna nin gabadhaas jeclaan kara ma jirto laakiin waxaa jiro afar qof oo gabadhaas ilaa hadda jecel afar afartan aad u jeedo gabadhaan waxay ka daba cararay muddo afar sano jecelkeeda uu silcayaan afartan aad isku darsatay saaxiib waxaad ogaataa in hawada lagu dirayo aniga soo ma joogi saaxiib adiga ticket ayaan kuu jarayaa halkan waa iskaga tagaysaa أديك شيل كذا نيو كفتن كفتن متى أنا أفترس إنه هاسكوت داسين ساحب أديك لو كدلا يا أفترس أروس كي قد يكسر القلم ما حد يله سيد ساحب سيد أها أبي معاني adiga meesha aan ku cusubtay saasay weegtay arinta arin jecel miya saasay weegtay inta maxaa wey maaday adiga halkaan iskaaga tag gabartaani unu ka afar sanaan ka daba caroonaa ilaa haddana gacanteena ma soo gelin adiga fiora gacanta soo qabsanay inay ku jeclaanaysa oo malayna miya walaal dhigaysta fiora adam wada waxaan rabaa gabadh inaan haali geliyo arun ahaanti khaladkan ka dhahay ma aha midii cafinaash maxay la aniga waan maqli jiray afartiinna jeceshiin laakiin maanta indhiga ayaan ku arkaa aniga marka
هذا ماشان كتاجا سيهدو جايشين سيكتر وجعل هذا وهذا بريا هذا ساس ماشان قلبي يا غابو باي انت اسمي اوكي اريجيشن وقبر يا جديدين كل سنين بهذا القباء فرتين مع السلام ساس ما نوتكتي سوى حجره اي ادين دغيس هورتنا ان هورتي دغيس ادي ما تنو حنا شيء صح كم فاهم لكن هاد يوسعل انه هالمر قال هالمر اقرا النخو حل كل لا يلوج راح من يشيكره لكن ها عاو على تانكا وين كوش كنكرا صاحب شيكنا وفهم الاي سيده خوف كان اكبرت يشيكنو واكبر ياي تدرس انا مركان جري وحان جعل ان دباشه برتو ميل واسكا يعني ماده واسكا ان مولتا سان كوبي قبري اكثر جوبتان كوريدي اديك موالنت ما حوس مس واحد يشيك ماشي ما قلنا تنهبنا ما خدت ما تقوبنا هذيك باي وعبس دراني المهم هي مرك الماء ماشي دت جو مكر الباحل ها دت بدل اسكو سو تور سمين مرك دت اسكو ما بين اي وقاليان قبل يا ماده تانكس ما سرت سي خوتر ايش ورشب لي وريا انك بعد ما حدعي كبعد مرك نسوي نادنا وبيان اك موقتها وبي مرك حرب انو كدواشو واهو بي مول انو ياهي قفت كوري دك بعد سما ها سفي عن حبيبتي دول شدي كان قدهاني سدسي او كايغا يا واي وحن ملينا قفنا واكن لكن اديغا ما اديغا انا كيما تن ها انا وانك جعلها وح معقول ما نيو انا هنا والله يكون دان وح جرماني انا والله يا برا وحن داه ادي ما حد جعلته ولا لي بركه دمرك ادو تورتي انا دبال ايام برتي دواش مركز ام برتي كوب بدن ايام كو قاده انا واب الى في انت مو بلو هي لك ركورني هاي كي وبي كوريديس اي شيخ حسين محسمي ميت كي سبانا كو صباح ده شكل مصيبه اني ايضا صحتني من وسي بيرات لكن ما نسان دحس مؤمنين وي لا ما شيخ وحرر المتودو ان برتو ايضا عندها من راعسا ما كل هاي اي ترى هاي نحن انا غير كميل او ما حدا كذب واكو ادكي هي فديسه المتودو موتود اني ايد وحان كو دهي هودا سا ودا حوق ان ود تنتهد ليرتا كو ديديليسان كو دهي واسعني واسعني كدبنا كدب ما حدا موتود ما لي لقدو واش دولت بنت ما اني وخطرت هذه عالم تنسيق انت وضعنا كدبنا قبرت مع قاري قبر وحما قارن ايد وان كو جعل وتسمع خول ما انا كو دا واخ مرح جلاي ما وربس يعني تسمع خالص ما تكاي كلاني تسمع خول ما انا كو دا يلاني وحنا قاعد نكلم حرتت لما انا شيقي اولا لو سانكو امننا انا يبو امني واي انا كو يا بناي متدين انا ديك دعلهد وان دما له لكن ان عيد لي حسي ساسيت نفسي يا بدباس ما انا كو جعلها قبل دوي صح سنه انا كان وا اقبل شكرا لك جوج ما تلعبنا هذا اللي بالله وتشكر شكرا رب هسي حوله ودقاي انا ايضا هل ضلنا اصل قيب سنه المعمل محوقه وعن هالمر اللي دعين شبه امس هذا هذا شبه ربك صبر يا سعودي دبل عاده النبوته انا ايضا قل ايدير كذا اسكو نقن انه رب سعودي ان كلام ما بدري من بلدين ما قام سعودي صاحب اللي قرا النقل شي كذا هدي دبي دين جيسي دبل ما شي وسعد كوانا قسيو وسا الفاد نوتك تبع حنكو يدينا ارتوري انا سا اجعلنا قدرنا اسكو جعلنا حق اوكرا تكتك سيدان كوكلا تقني مدين شيغان اما شيخ مالو حد عداني ايدو موتي سل سارن او حول كو سعنو ام بريك نب داهي سابتا اوقات متقانين اسكري جي فاي واري مادنو جوجي كسا بريك وقبت سانا مايا انا وددان اقوان مليه وددان بريك اتكو قبت وابكو ونعا كوار واكو نعبا فارين كاس آن قبت جعلك يوكو بربوري ايدي يسو مركو روف قد اي واسكو دويذين لكن هاد اي سيكون عاد ايشي نيو اغلى تأسيق عند عند هذا يعيشو سؤال شنو كان يودي انا مسكحتي كوخيس مركا ايدي يودي وحيتيره
afar derbi dhexdooda waxaad ku sheegtid cid maqlaysa ma laha, laakiin afarta qof waxaad ku sheegtay waa lawada maqlaa. Hadalladaasi ku adkaysata anigana waaba iska dhaafaybon. Ani taas ma aaminsani. Sababta u aaminaysa maxay tahay? Markaan waa iska dadku yidhi waa aamin, jacaylku markii la jira waa aaminta kan, laakiin waa aamin weysmiya hayo qiyaasaya. Ani maya wax qiyaas ma kasaya ani. Tanno aniga way nacday, war haddaan isdhoo xitaa waa isdilaa darteeda isku dila ma jeclaanayso aniga. Saasi darta farxaddeedaan rabaani, farxaddeedana waxaan ku heli karaa afartiina hal qof kamid a inuu guursanaba haddii kalaan dhagaantiin oo gacan galaysaan hal qof isku soo saara afar beri muddaan idin siiya halka qof oo guursan lahaa isku soo saara saddexda kala soonkooda xiranayaan ma u dhawaan karaan ha waa idin sheega hadaba haddaa hal qof iska bixi waysan ana idin toosinaya adinka dhan adiga noogu weyn oo waay arag adaan kuu dayna gabadh maya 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 ana ninkaana iga weyn ninkaana akhyaarsanaa joogo asaa u day aniga horshib dhee warya adaa ay akhyaarsan wax walban adaan hogaamis maxaa kugu dhacay isdabaalnino ana rashinkan kri mid kaana badaadi waanu ku harantii aryaaga hal qof iska soo saara afar beriya qabta muddo afar beri muxuu ka wadaa anaga laba beriya wax dhan ugu dhammayna si cisha gacanta ashiwa todobaad iyo todoba ayuu sawuxuy usi naftirkiisa waaye khabaan ku dhahay mudane ogow ninkaan daanasaa kuhaysta hal marna dadka soo waca ka faa'idaysa qaba mudan garkaa iga amasuraya jawi sidiisa uma fiicno soddonsii kan waa inaan sugnaa annaga telefoonkan waa igu damiya asaga waa igu damiya telefoonka oo mudane biyahan urid ku jiro ku dhaqo shurgaa kura adiga wac wac ayaan ku dhahay lambarkaadmudan mujada lambarku waa densan yahay roke si degdeg haddaa gacantii ugu soo gelisa adna waxaad ogaataa si degdeg inaan kuu fasaxaa wac mudan hal midaan kuu sheega aniga ninkee dhalashadiistahay waa soo waca hadda aabbiis dhalashadiisa waaye ina soo waca laga yaabaa unakan aanbaxna meesha aan tagno inaan ogaanaa laga yaabaa magaciis ii sheeg barbaakaraa la dhahaa laakiin unaka si kalkaceelaa waxaan u dhahna teegaraan dhahna orod soo bixi ayaan ku dhahay xeebta mugdiga ha laga fiiriya iftiin dhan ninkaan ma joogo ha mudan waxaa waa ambeenan kuu sheegay shifan abtigiisa way adoogiisa ma ahan barbaker barbaker intay ku gambantaa ii sheeg shiiwaas waxbadiisaanahay meeshaas meel geli kar maana ku dhan bankadas baraf camal loo soo jarjaraya ku dhan ninkaasiad nin loo geli kar maa war adiga abtiga waa soo maa uwac ayaan ku dhaaro abtigay ilaa iyo hadda usigna isdejinan allah uwacayo sug abti sabax aniga waay roki dadkaa waxay umaadeen shifa inay dilaan marka hal mar bannaanka u sabax waa ku tuuga abtiga ii sheegaysa abtigan miya baakadka buskudka abuwaladku waa ka gaaban yahay hal daqiiqa isag abti macaane dadkan waxay imaadeen shifa inay dilaan unukana saaxiib baan nahay adna shifa inaad disida aragtaa war anii dhegaysaan ku dhahay shifa inaan shafka aan baakadan ugu jexjeexaan rabaa intan waxaan ugu dhaqanayaan ku dhahay inaan asmeedkiisa arko shifa inaan dilalan rabaayaan ku dhahay abti baankad fadhigaan ku dhammaysano maxaa jira saaxiibtee ma tahay makii aan kul fadhiisa ii sheegbo witi tarmuus waaxid aniga ibanay magaciis asaga kan asagaaba cabsano muxuu geesi ka ogyahay magac shifa markaa
wariyaad waa ilaa aad ka heshaan yaa laga hari ninkaas wariyaad may maqlaysaan gangisterada magaalka jooga hadday ninkaan ii keenaan 10 million ayaan siinayaa anmaa saas qaali u noqday anmaaf saasna uu gacan geli bo kadib adigu waxaad ogaataa cabsida waxay tahay soomaa ii sheeg runta waa markaas la macabsidan dareem waxay tahay madaxii 10 million aal dul saaraya ku dhaa haddii lii qabti xitaa wixi lagu samaynaya ma sheegi kari muddo badanaan ku dhahay mugdi uu jiri inaan dilamee si kalmaro haddii waxaan samaynaa adi ii sheegayan ku dhahay maxaan sameeyaa telefoonkaaga dar telefoonka ma daray ku qasbantaa dar ayaan ku dhahay marxab adi fiiri bir dhalashadaada mahino caawas ku soo waca mar telefoonka dar ka khabar dhaqso warsuga binii haddii lama daari be halo bakr dalasho wanaagsan mahadsanid ilaa ay hadda ma soo jeedaa adina dhinta ma maleesi ku dilaade ku dilaade suga shiwa inaan kula kulmaan rabaa intad joogtaa ii sheeg halo shifa markaan jeclaystaan kula kulmaa saaxib jaab shifa shafka laga tumsaa saydin qallo asalo dalo waa kana waa igu dami mobile waa igu badbaadaa aniga waxba iswareyna aan hal fikradan ku haya saaxiibyaal anuga khaasno ahaa jiran haddiin kuwaas wacno unuga gacantan ku dhiikan lahayseelyala hadda wax dhaqso okay wax saaxiibkay baar intay joogtaa kalaabkan joogaa okay saaxiib jambalof intay joogtaa war filinaan fiirsino yaani okay adiga sidaadaba qofka ma wareysan maxaa taleefonka ugu dameynaysaa ii sheeg midas ayaan ku weydinayaa qofka haddii taleefonka si deganaas u dameeyey shiifa meesha ma joogo laakiin usoo walwalsa taleefonkaad isdameeyey shiifa meesha jooga ogowe waraa kubadeed ishiya ku dhaado maxaa shugooshaa kurbadda ishii war ishiya haddii kal xooga kaga qaadanaa ishii kubadeedo aritay hoy maxaa shila waaloshaan si tartiib ugu qaadno kubadda maxaa saantan ugu qaylan laha ii sheeg abaay waaktuura kubadda ishiino garkaaraa haystaano abaay kubadda leh ishii abaay kalaraa kaa galna waa ogahay waatu baryaano abaay nishiino waa ku joogeena abaay hal habo shukulaati ma ishii shido yaa waa ku baryaa shukulaatidoo la ishiino walaashee waa ku baryaa waa shoo mashlixee mujejiro halaa shukulaataa shoo qashee ku shiino mashoo tuugsidee osoo tuugsidiye igatagaa ku dhashe akso qaado
wariyaad halkan maxaa u imaateena? Jacaylka dabteena madbaadinaa maana u imaan. Iyo jacaylka. Adigu waxba has dabaan, wax walba ogta, waxaan ku sheegayna mala anaga. War aniga hadalkiina ma fahmayo, maxaa ka wadiin? Anaga 4 sano ayaan ku jecelnaa, 4 teena saaxiib. Adigana waa dareemi weyse. Haddii aan ku dhana ka waran qof kaloo shanaad ayaa jira, adiga ku jecelo jecelka baa ku qabo. Maxaad ka leedahay arrintaas bal ka waran? Iyo. Xasaas u samaysma, asaga ayaa ku gursanaya adiga. Yaa furtanay maxay guriga ka soo doonayna sheegde? Anaga ma aynu ugu tilmaamay duqyo? War ee ayaa tiin carabka oo aniga jaraya? War anugu waxba carabkan ay jirmi kisro gudda intee jirtaadi? Gabartaadi intee hadi ii sheeg? War waxaan balaaqa aqlaaqaadi aan garaaci soo roosi meesha. Anaga soo wada meesha. Ninkan nolosheyda ayay igu cariiriyay. Adiga waxba hayso wareerin ninkan. Kaamahara ilaa aad shabaqiisa ku dhacdo. War runtaa. Ninkan waa inaan ka guuleystaa aniga. Xag uu degayana. Haa meesha kafeteriga ku sugo ayaa macnaa mafanta. Wariye ayaa ku dhacay. Waa runtii. Aniga tagu suuqii madowga badanaa. Eel badanaa. Fiiriya. Shiva. War aniga wax walba si cad ayaan kuugu sheegay. Waxa wanaagsan inaad iga daba hartid. Adigana waqtigaas ka luminin, anigana waqtigayga iga luminin. Ma dhammaysatay? Wali ma dhammaysan. Haa, waan dhammaystay hadal hadda. I love you too. Iya? Caadi ma tidhi tariisha qurux badanaa tahay. I love you too. Laakiin aniga goorma ku dhawaa ku jeclaa? maxaa maalinti dadka hortiisa waad ogeed I love you I love you adays maxaa dhacay yaa war waa waalanta adiga aniga tareenkan dhahay waan ku jeclaa ala kul xal qofka rabtid ku dheh laakiin aniga qalbigay waa degtay ma ogtahay inaan nasiib leeyahay maxaa yeele wiilasha gabdhaha waxay u daba ordaan waa ku jeclahay afkooda inay ka maqlaan laakiin aniga markii ugu horreysa adii aragtay ayaa bay tiri waa ku jeclahay haadi matid adiga marka aniga adiga waan is jecelnahay qofyay xawaajiga iyo suuraha iska dheeftid iska ogolow anan labadeenaba isku kululnay ayaa adiga aniga ma aqoon ii leedahana adiga ma aqoon ma ii leedahay aniga labada qof is jeclaanaya in isyaqaana waa muhiim adiga aqoonta rabtid raadi laakiin aniga waxaan ogahay inaan ku jeclahay oo keliya wartaas muhiim maahane shaqo kale ma lihinni adiga shaqadayda adiga inaan kaa daba shaqeyle waay wax kale maaha ka maxaa idaba dhigay war maxaa idaba dhigatay nolosheeda adaa xoog ku soo galay war waa markii ugu dambeysay wax ku dhahaya adiga aniga kuma jecli waan ku necbahay yarta intaan ifka ku noolahay aniga waxaan ku dhahayaa I love you too మేకప్ లిప్స్టిక్ పెయ్య కర్లేదు నా కోసం వెయిటింగ్ చేస్తూ నీ గోల్డెన్ కొరకక్కర్లేదు నా కోసం ఓ కిస్ నువ్వు ఇవ్వక్కర్లేదు నా కోసం నీ హెయిర్ స్టైల్ నా కోసం డ్రెస్సింగ్ స్టైల్ నా కోసం నీ లైఫ్ స్టైల్ ఏది మార్చక్కర్లేదు నా కోసం నువ్వు ఆలోచి చెప్పక్కర్లేదు ఎందుకంటే ఐ లవ్ యు
naakosam antan danga ad tirge navakar letu naakosam tum I love you chappakar letu kyun kyunki I love you too I love waa saaxiibadiis inaad tahayna iya facebook ayadoo qoraa qof soo dhigay facebook ah nolol ayaan ku dhahay nolol fiican ayaan ku rajaynayaa iga qabo wariyaa ku dhahay shiiba ayay jeceshahay ii sheeg shiiba kuwaan maxaa ku tiri adiga waan isjecelnaa miyaad ku tiri inaysan waxba naga dhexaysoo kuuma sheegin mar hore ii sheeg ha way sheegtay adigoo aniga kuu danaynaya ayaan waxaan u sameeyey maxaa yeel afartan danyeer way iska daba dhigteen anigoo dameeradan ka badbaadina ayaan beentan sheegay ma qalad baa marka aniga maa ku dhaa garab sii war aniga maa ku dhaa garab siina sheekadaada xuneed ayay sawir intay ka qaadanaya facebook dhahay kadibna dadkao dhan komanti ayaa ka bixinaya midas adiga ayaa sabab u ah dameeradan inay falka noocaan geysanayaan muu malaynayn ee adiga wixii kaa soo gaaray waxaan ku dhilaa iska ilow arrin yar ah adigana ma waxaad i dhahaysaa iska ilow wax yar maad igu samayseen idinka ii sheeg aniga familkayga maxaan u sheegayaa middeeda kale jaamacaddaan dhiganaya dadka sida ii fiirinaya soo ma arkamii dhegayso okaadi qaladkaad gashay inaad iga raali gelinaysa ayaan u malaynaya balse adiga maba ogadba inaad khalad gashay adiga waad iga badise adiga soo marabi waxaa tahay inaan ogaado waan ogaado waxaa tahay adiga saaxiibkee shiifaa saaxiib hal daqiiqa kadib waan kugu soo celinayaa shiifaa niyo caadi matiid adiga nin khatar ayaa tahay arrintan facebook oo dhan waa lagaogayaa qofta dhaqsiya ku soo xirogelisaan ku dhahay hay saaxiib adiga caadi mamatiyi weli ma soo xirogelin miya darbaaxshada kugu dhacday qabtaa adiga maxaa idin ku dhacay adigana meel darbaaxay qof walboo shiibaal la saaxiibo saanle u dambayso mudane waa ogaada shiibaa meesha jooga kamburas jooga runteeda waa yaamin kamburas jooga tano adiga ninka saxun ayaad u gasha marka inaad ka walowshid loomaba baahanaba dantiisa ayuu ka fakaraa dadka kale maba ka fakaraba laakiin iska daa hadda maba baxayba meeshaan ma joogo iska dhaaf inta naga bixi saaxiib saaxiib inta maxaad ii keentana adiga mar walbo gabar halkii la guursana waxa jeceshaa inaad la carartid maanta bal fiir dadka isjecersa isku aroosayaan aniga arooskan ma rabo raalina kamihii aniga aniga arooskan raali kamihii abahay mana leelaya aniga gabdhihiina marka horeeta waa qarsanaysaan hadalka arooska markii gaarad oyleysaan saaxib gabadhaa inaad ortee waaye barmadaamus adigii dhegaysa maxaa noloshaada cadaab u gelinaysaa qofkaad jeceshaa soo baxnaa kuu geenaya aniga kuma raacaayo ya maxaa dhacay aniga arooskan ayaan ku faraxsanahay waya maxaa la ogeysaa ii sheeg aniga aabbe ayaa wiilka ii soo dooqay yaraanta ilaa iyo hadda aabbe wax walba ay ii samayn jira aniga dartiis intaan yar muu samayn kara miyaana war waxaan guri lama dhahe waa heshiis heshiiskaasna nolosha inta ka dhiba waa ka shalaynaysaa weliba dhibkaadi kaliya kuma saameynay macal aabbaha io ninka ku guursada inta buu saameynaa nahey waa dee kumaata adiga dee ii soo qabta ninkan bax ii soo qaban ku dheh gabadhaad si iga kafaalato waxaa tahay qof fiican boog intaan kacisa dagaal arrintan ha ka shifin meeshaan ku damayaan ku dhiilaa loo maxaa samayn karta adiga dee waxaa qaadi kartaa waxaad ku toorantaa male gabdho unbaa meesha ka qaadataa bis wax kale noocaadoo kale in la deldelo ayaa isteesha wax kaleoo isteesha male deldelaad ah gabdhaha noocaan oo kale markii sidaan lagu guursado mala socotaa natiijadooda isilaac ay la kulmayaan gabdhaha markii guurka lagu qasmo mala socotaan siyaabooyinka ay ku dhaqmayaan qaarkood guri ayay ka ordayan booliiska ayaa raysanaya qaarkoodna guri ayay ka ordayan tuugaday gacanta ugalayaan mala socotaa xitaa waxyaabaha ay samaynayaan inayna ka seen ay jihaada ka dhumayso maskaxdooda ee eber noqonayso fikir ayaa dilaya gabdhaha waad iskaadlaysaa
adiga gabadha guurka aad ku qasbaysa mala socotaa wax walba farxad aad u samaysid ogow inay wax ka maqan yihiin wax unbay tabaysaa mar walbaba guurkan aad ku qasabto waa mid aad adiga ka shalayn doontid ha burin gabadha dhegayso sheego qofka aad jeceshahay ilaa ay gormay wax jecleed saddex sano ayaan jeclaa bal fiiri gabadha saddex sano ayay jecel soo samaynaysa ninkay jecelka la jilaysa ninkaasay farxadda ka heli kartaa ma ahaanay farxadda kama helayso nin adiga inta ku imaado kula qusla kafay kula cabi ha u malayn gabadhaada inuu farxad siin karo okay adig mid sameeya saddex sano ma ku dhahe saddex bilood waxaad hubisaa gabadhaada wiilka ay dooratay iyo midka adiga aad u doortay saddexdaas bilood kii fiicnaada gabadhaada ku dar adeer gabadhaada aad ayay kuu jecesha maanta waxay diyaar u tahay jecelkeeda inay u baabi'isa adiga qofkaad u dooratana ay guursato adiga marka maxaad ugu nexlaadaa cumrigeeda inta ka dhiman waxaad rabtaa inay imayso war soo galbiyi gabadha waqtigii la guursan lahaa la joogaa ku fiirsanina keena goobta adiga ku fikirin waxay dadkan ku dhahaan iyo qaaliga waxa ku dhahaan dadkan oo dhan meesha way ka wada tagayaan laakiin dib u waara adiga gabadhaada saaxiibee maanta shiba atuus imaan lahayd walaashaa waxaa lagu dari lahaa nin aysan rabin ayada anku sare mitano aniga meeshaan uma imaan adiga dhib inaan kuu geysto ee waxaan u imaada adiga inaan ku raali geliyo middeeda kaleeta aniga adiga waxaan kuu daba socda wax kale ma aha waa jeceyl aan kuu qabo haddaad iga dheeraatinna ogow aniga darbi miska soo tuuraya sakeenna gacanta iska masraaya laakiin cumriga inta ka dhiban farxad arki maayo taas ayaan kuu sheegayaa adiga haddii aad wax jeceela ii qabtid waqti waa haysataa haddii ii sheeg mii jeceshahay mase mii jeclid ma ii jeceshahay mase mii jeclid addaba waa kuu sheegay runta ii sheeg waqti ayaad haysataa waqti ayaa haysataan ku dhahay haddaad maanta jecelkaaga ii sheegayna ogow mar dambe dibi ima arkaysid aniga haddaba waa kuu sheegay waa kaa tagaan ku dhahay mar dambena miya arkaysid saaxiibe maxaa ugu jawaab weysayn adiga fursad maba isiinaye maalinta soo jinsiir dartiis uma dilin ninkii gabadhaa sii socota ma jirtaa haddii ay soo jeesato dhammaantiina isku diyaaray inaan la fiina baboojiyo laakiin haddii ay soo jeesan weyso ima kala jeclo markaas ani adinka heshiis cusub ayaan galaynaa oo waan wasfariisanaynaa o laba daqiiqa wax walba kaalkuura mudan mujadido shiifa waa kaasa dhegaysaba shiifa ayaa umaaday xagga maxaa u fiirisa shiifa waa kaas aniga shiifa uma imaan waxaan u imaaday gabadhaas darteed ninka
dambe ninkii waan soo wadaa aniga waxaan u baahanahay inaad jarjarto arde maxaa dhacay warse wax ka yihiin miyadu aalan tahay war baabuurka halaysan war maalamahan dad wax wax siiyooy male sidaas darteedaan meeshaan u imaaday hadaad dhimatana war kaagana qooto qootan war gaadhigu soo fuul wariya ku raaya hadda wani salaami wani salaami kana maxaa inta keenay haddeen nii dhammaatay ninkan war gaadhigii joojiya haga heesaa ka cabaynaay wariyaa intay u socotaa bese adiga magaha ninkan haddii aad soo baxdiya ilaan lahay joog meeshaada war keligii meeshan u qalajana keligoodna saa cabaan bay rabaan haye shastiri adigu waxaad dhehays ninkan wuxuu soo kacaa 10 daqiiqo kadib maxaa u dhacay ii sheeg haye war sugay ninka 2 daqiiqo bisaa fursad haysatiin aan idaahna nasiib ayay leeyihin gabadha haddii soo fiirin lahayd xilligan waa la jijibin lahaa moogta ninkan hadduu soo kici lahaa wuu la jijibin lahaas gabadhaas ma soo fiirisay ha inaad arag soo fiirisay waa rakadeeda ku dhaartay taban koob shaha ii soo qabo war sagaal lay ugu dhigaan waa baxooyaa ku jirti miyaan maalabaani ani saan leen nacay saaxiibkee soo fiirisa aniga
adiga qofka hataa kuma weydiinayo, balse waxaan ogaa qof kale inaad igu qalata adiga, soo sax maahana. saas maaha, waa ku aqaanaa sababtoo tahay waa ku jeclahay. maxay dhahdana, aniga weligay kuma arkin sideed ii jeclaanaysaa? aniga waa ku arkay mustafa, waa halka cadow aniga aan leeyahay. xaaladdu waxay ahayd labadeen inuu hal qof ku noolaado magaalada. waxaan rabay inaan dilo, waxaan aaday meesha ku noolaay. war meesha ka leexda, war meesha ka leexda. mudane maxaa ku gaari? ii sheeg, qof baa ku badbaadiyay adiga. maalinta sadda adiga jag isiin lahayd, saacadda aniga horkaad ma fadhiisan lahayd. adiga waxaad tahay nasiibkayga wacnaay. laakiin middaas waxaa lagu tilmaami karaa shil oo keliya. aniga taas ayaan isdhahay, laakiin markaas uma badbaadeen. middaas way dhib badan tahay. ninka naga soo horjeedan dacwadda lama noqonin. garsoore, waxaan ka codsanaya in dembigii loo khafiifiyo. inaan maxkamad geenno waa muhiim. haddii kale shan sana ayaa lagu xukumaya. ariga amsa ayaan ku dhahay. sidan ayaa soo dhamaatay. kuwa jira ayaa ku dhahay baabuurka. kuwarku ay dhaqsaan. bas intii jooji. mudane dhegayso. nasiiblo ayaa tahay adiga, sababtoo ah kiiska dadka naga soo horjeedeen way la laabteen. adiga nasiiblo ayaa tahay, hambalyo. laba jeer adiga aan ku arkay, run ahaantii nolosheeda dhan way isbeddeshay aniga. waad u jeeddaa, run ahaantii anii adiga hadnaysa maxaa dhici kara mislaas. aniga adiga meel aana ka hareen haba yaraatee maba jirtaba. maalin ayaa jirta adiga ay oranato waxay tahay waan ku jeclahay adiga. waa ku jeclahay aniga, waa ku jeclahay.
yar kadib waxaan ogaaday inaan i jeclayn qof kale ani waxaan isla wiilkan yaawaay asagoona fikir wuxuu sameeyey tariinka ayuu iska tuuray anigana sidoo kale san adigu ku helay ayaa tariinka iska soo tuuray toobkan ku dhigayro dhulka ayaan ku dhacay kadib waxaan arkay anigoo isbitaalka jiifa adiga dartaada walbo iyo sheegta nasiibkaagu wanaagsana laakiin markaan dhaawac ayaa ku soo gaara adiga isbitaal ayaa gashay hadda waa ii jeedaa hortaada ayaan fadhiyaa kooma ayaan ka badbaaday sidaas darteed nasiibkay ayaa kaa adiga meel kasta ayaan kaa raadiyaa aniga laakiin waxaan ka faa'iida haba yaraatee male laakiin anig kalsooni darin iskuma rabin wiilkaas indhiisa markaan aniga aan arkay waxaan dareemay inuu asaga wax walba kuu samayn karo waan ogaa inuu ku soo raadinayo ugu dambeynta aniga saan kuu raadinayay horteeda ayaa fadhisaaba laakiin adiga jawaabtaada dee haatay gur diyaar ma u tahay saas ay tahay run ahaanta aniga adiga waa ku aroosi karaa wax walba haddee dhacaan waxaad ogaataa arooskayga inuuna baaqanayn igaraanmarwo hore ayaan kuugu sheegay inaa adi nasiibkayga tahay walaal maxaa dhacay waa mustafa waa ninka adiga aan kaaga sheekaynayay maanta kadib ninkaan ma hadlaaya ey hooyada abid intaa la keeno marxaba mudane qofkaan qof dhan yaa loo raadinaa ku dhahay aan dhiig naftirkeyga dilaayaan ku dhahay war dhiigiisaan ku dhahay waa u qabaysaa muqumbu martaab abujanaal camalna waa u jarjaraayaasoo ku dhahay adiga noocaad camal haddaaba wax dilayso annaga maxaa qabanaynaa noo sheeg noocaad camal oo gaaban waxuu dili kar maleh warbaa jikada galaan ku dhahay wax kale aa ku toorantaa ma jirtoaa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 a
gabadheedii hooyo gabadheedii hooyo aniga runaanti aad ayaan kuu walwalay dadkan maxay tahay dadkan waa la yaabanahay halkaan ayay u keenay kadibna aroos iyo waxaa loo baahnayshiiwalan shiiba ayaa imaanaya hadeertaan waxbaa ka walwalay gabadheedii ma soo geli karaa yaa waa soo geli kartaa soo dhowo waan islaamay gabadheeda aniga waxaan u malaynaya inay tuugo afdoobata laakiin adiga suldaanaba tahayba soo dhowo waan ku dhahay gabadheedu wayba nasiib badan tahayba aniga nasiibkayga waa soo saas maaha micnaheedu inay gabadha ayna nala joogtaa nala fiican waayo dadka meesha taagtaagan soo uma jeedin way cabsanaysa iyada xoogaa cabsiyaa galaysa marka anagaa la joogdadkas waxaan u keenay inay shiibaa qabtaan aniga ninkaas tunuu aad ayuu u jecel yahay wuxuu isku dayaa inuu halkan imaado tunuu oo wato laakiin aniga middaas waa ka hortegayaa asaga jeceylkiisa waa anigana nasiibkayga waa aniga nasiibkay in halkan laga wado way dhib badan tahay laakiin ani ma ogolaanaya middaas macquulna maaha middaas saan u fikirta maba loo baahnaba waxaa la rabaa inaad ninka raadiso meeshaa geeseen ii sheega ayaan ii dhahay ani gabadha dheeda ma guursanabaa markaa meel geena ii sheeg baladi aniga ma dirin wax aana dir maleha waan ogahay aniga inaa asaga aa la jirti war anaga asina ma jirno ee aniga waxaa halkan u imid inaa asaga naftirkiisa halkan ka kaxay midkan ayaa ka dambeeya oo qorshiida maa ku dheedheen amasuryaadaa ku dheeshay qorshaa adiga baaruu baaruu baaruustaa ugu jirta ayaa na daalisa annaga haddana marmarsi ayaa keenta miya macnaha inaan dilaan rabi teeda kale qorshayga baba ahaynin baasaa qorshe waa wey iidayay shiibaa kula hadlaya
adiga shalayaa shiwaa loo dhahay laakiin maanta wixii ka dambeeyaa ku dhahay shiwaa ma loo dhahayo walaalka weynaan waxaan ka ballan qaadaa hilibkaaga inaan jarjaro oona suuqa aan geeyo goob goob u dhigo war qumba janaal camal haddiin ku jarjarina ku dhahay taageer damba ma lii dhahan ku dhahay marka hore taas waxaa ka horeysa inaad aniga qabad mar un adoo abu ku qabaa gacanteedan kuumija abti maskaxda adeegsata xataa lagama yaabo inaad i qabato sahalna ma aha qabashadeeda laakiin ninkaas inuu aniga qabto tanno ayuu gacanta ku dhigay tannooduu gacanta ku dhigayna waxaan ku qasbanay inaa xaggiisa aada marka adinka inaad i qabatana haddii aad u baahan tihiin tannuu gacanta ku soo dhiga waa ballan ana lugaheega idinkuga imaanaya waa fikrad fiicanaan ku dhaa taas muxuu maalin na soo kiciyaan ku dhahay danoo dhawaye wari dhegeyso ugaarsa makid aadeys waxaan rabaa libaaxa soo qabeysid sagaal inaa jis dhigan nabadooda waqtu waa ku dhahay maalin kale khalad ba kaa gelay laakiin waxaan ku sheegaa saaxibtiisa hadil afduubtii haddii inta anoo keentidaa ku dhahasoo lugiisku socdo simaanaa qorshahaygana ninka haddu ay ugu raacsan yahay maxadiyo kuugu raacsanaa ninkan ayaa qorshihiisa ku raacnay sidaas darteed ayaan annaga dhan qorsheen u burburay ma ogtaa taas idinkana halkaas ayaa imaadeen dila ninkaan inuu ninka baasad marabo si fiican u garaaca saana nagu qayaama been ma kuu sheegyaani been ayaa sheegaysaa been ma kuu sheego ruteeda waa dhuuteeda ku dhaan anaga been ma sheegay ninkan calool kuus kataa ujeedaa nin sidaa ma ujeedido waa ku tuuga ninka xataa keelaayo kuwaan garaacayaani dhahay si fiican u tuma war saaxiibka xawayaan miyamase waa bini aadan saan ma dadka u gelayaase saaxiibo maxaa la sameeya fartaada xumaata fil qismankaaga harta allah ninkan maba soo toosa ayaan ku dhahay saacadan dambaashaadas ku jira aan umalaya kaas waa baashan ke lungi povadam dura navuke pungi povadam premanu ne nechukunna raatiranta melukovadam nilala gachukovadam nannu neena chusukovadam nammale annane appunappadage povadam ochali anakali vadunnadi పండగవ్వడం మాటి మాటికి నవ్వుకోవడం ప్రేమలో నా తేలుతుంటే కష్టమే లే తట్టుకోవడం మోహత్తుకోవడం చుట్టూ రెండు తిప్పుకోవడం
سيار إيسو قد محسان يو كوريسا سير لعق نايسي سيار إيسو قد جعين درتي سوحمو سمين كرت دبالات مبالكا قيدي محاتر ور مبالكا قيدي هلو محو اسكم ملايانا سيار محان عينا إن شيبا وينو haya aniga oo jacaylkayga hadda u sheegan ayuu wuxuu dhahayaa sigaar isoo gartan jacaylkayga ku sheegto wuxuu ugu sameyn karaa ii sheeg tanu adiga si kasta ugu fogaatid ninkaanayda untu asaga la kulahaana markaas wareerin saaxiibeeno yaqiin muxuu ilaahanayaan xabad sigaar ii dhiib oo waa kana aad u fiican tahay jacaylkayna maxaa ka sheegaysaa ii sheeg yaqiin سو أديك مسافر. ما حد لي. أنا ما بسافر لي نادي. قف إيش أنا هو. قف يا روح كده. واتك أنا ليس سامع. أنا ما كنت جعل نادي. أديك مسافر. مسافر. مرتا. وأنا غاني. سوكر مرتا. وهو بني جاه جاتنا يا كول ولي. يا. وصوص على أسد. يا صوص. كيل لبلا ذي الكرة عواي. ما ماي نكاسي من منسوع هذا؟ أنا بيم كوشة ورنا إجتاي. هم دقيقة كم مرة يسي خبرنك على المارة؟ هاي إيش وده ذا الحين؟ دق أديك. إبناي. وكذا ذي. نيك أدلة ده وانقرع يا. لا بد دقيقة مكو قادنا يسون هذا كقرع. أنا كان ولا كي. طبعا دقيقة دي بيو إيمانا يا وانسيم ده ده لنا. أنتو كي إيمانا يا. هاي ولا كا. أم صلاة. هاي درب حذينا. ما بيني وشكت. بين ها قبل ده يقصف في رسم حد يده هذا. ايوه كسافر سري هذا مسافر انه مسافر بانا سي شيء مياه اذا كسافر سانا بانا كوشي ايد مش شيء يسا انا بان شيء مياه كيف بري عزقين مخبا كوشي انا وين رولا شيء اذيك رول ما شيء تد داد كذا سفيرنا قوات قوات مفير انه مايا امس اذيك بلوت سبعا مفك بان شيء اخفك رول شيء هدا لك لو انا رونت اس گشا گڈا دی کلا نہ گورسا مے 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 او سفیری مے گورتا مگر تے لو ہا او سفیری ہا اے قرو ما سن صاحب اہلی عجیم ولاک قال ادے گتین و ہا بی قبو ہتا عبنو و ہیر یا اخي مرکل نو دی او 3 دقیقہ لے واحد ما کیرا اختارو کیرا نو عرب والله کیرا فیا غادی کو کرے ربی کلا تم یال می امشان یا ابای يا والله قام قال مش خسر صر صر انا اقان وايد قبو واكاي ارسك ارسك هذا واكاي اي بو جنس غير انا فينا ما ياري يرجع انت انقلع وكاسوا باو مجرى بيقول انكم خلصتي كان والله تعال انت انا عرفت مودن سلام بر ودا لو نقتا يا قيلن ودا نت كو خدي ميديا اوري غولدا نبد لكن فيل وحن كيدينا ولالك وين اديك ما تيدو وحن مق لودا ميل ان لا قراعه يا ما يواهن السادق نكاس اوري غو ماشا اي صبح منتا انت ما انو بحي وا بحي ميدك واونو غريو كو وخرن ا كدنبي ديباتدان هاو ما كسدوني أنا إلى كل ماي. وقول ما أنا مسلكي ستة. أنت ما يوسك بحامية. هذا هو بحاي. وده لو كايور ما أنا معقولة. ما توت. ويل جبر أو سارين ما توت. وين هوس بحشي؟ إيه سي تلفونك.
سيدي تليفوني صدري سمعت فر فرصة سمعت وفرة صو هذا السيدي سواح الشلوغ يهو بالبلار خواه حولا تور كلا وريع مقبادو عنك ودي بعين النكاس عندك خسارته ورنين ما عصاب اللي تقو ولا عري سأولا تغا سأولا تغا ما ولا عر لكن زعساكو كينا صدق وصو خبتك ور ورع بس سري لنبر تغا سرام بور محاك قبنا ايشاكي عنك قبنا حتى ما هو خذين انك ما هو جوغا ايه نقاط اتكتان عن افير الكسباية ويقو اسبحش اي اي كالجلو وانيك جوحية ما جرجر رنطم يا توسط واه كالدك ديها وانيبا نافي ماي واكاس حد انا نعم انت مو انا دلنا ايا نوصب بحنا نقا ايه ودا سرام اسكراف ودو انك الحرا ايا نيدا دقصده او سيديد هاد مدينو نيكا سريليا ما يو اذيك ما امن الله هاي نيكا سيد اذيك عملو الدبال ما ونيقو اسبح ميلك لا يو اذي ما فانت وركي امرو الدبال انا يتلين اسكدافة اذين كا ايا كوري لدونا اوكي مقايد هوتيل ميلو بنيكا سوا ان لغير اذيا انتو ايما لغيرو مقايد امسا يوكو اذيك وري جوجي يا اخي انت نقبحي انت نقبحيني ما انت مره انت ربا هداه مو يدينينا ودا مره بينا نكبحو سبب تودن انا ريسنو يعني ادي تودن مخي كورات سنايان انت ادريس كويدينا متقانا تو قويم وي يا ماشي ادريس كده ان ويديو هدي غرادنا انا انت مره قبا كورني ما صاروا فيرنسا ور أديك موالن تانا منك أديك كدلي لا أياد واحد ويديس تودي أديك أتكبح لا تكذبنا ماش أنا أياد جوكتا ور أديك أخليلو ما أسكون ملاسانا ما لوش السيد دبا عيار عيار معن إلا أياد أنا كم فاهمني واحد هاي إلا أياد مين فهم من ميا معناها أديك جعل أياد جعل كي إنكريسا ور الله بجانس أيام كسي وحن كده هدي أدي جعلن مين سوفير نسدا جعيشنا سوفير نوي سوفير سدبال نوات هذي adiga dabban ma la waxaan la yaban war aniga inta meel dheer aan ku geeyay aan qof la faa ka soo jibi dartaada marka hadal mid ii sheeg adi ma waalan misana waalan qatar isku ma leeyse aniga sidee ma xana qo sababta jacaylka badriya waxna yadeena maxaa ku dhahayaan kan ila adiga sax ma garartaa digeyso oo ku jira diyan kulo adi ma leeyse ايش انا ايش هذا ايش هو قصدك يا وركه انا كنت مش على تنقدها كوار لكن دي ما هو سفير ايش حتى هذه قال ما هو فيرس الشنقره يرتي اها انا كنت بس دوك لا خف يا خيلني سداس يمكن كسو جنستي وي هذا جعل الناس حفر ساس اسكبحنا يا بايات هذه حرفه يا انت ماسي مالان هذا ما أقانا هانيك قروبي أنا مجوغ مالك لوان آذنا ما أقانا مركز ترتا وضع إلا أنا دوغو سيديس أوه إذا يا أبي أذيك ترتا أي الله أستا إنت تحيلي ناس أنيك مال ما هذا ألقانا ينجوغا نيكاسنا أذيك ترتا ذي برسنا يا سيد إلمو كريسر أوي بالله محيوة أنا مقصة السواء أنا أوكي إيقا خط محق هذا قعنت هذا إيقا خط ينكو داي الله adiga isku dayna ayay faa'iideysatid ya aniga markaa nin ayad garaacays ayan ku soo day ma ku jecel aniga gariga iskale jaji ام حواس بيتي وكسرت يا باور كده خدنا يا اسد كودي عطان خيال حمرت هم بيه فاتي جوج باور جوج يا خدها شيل كان قال بلبا خلاص بلبا يا مشكلتي ماشي وخره ده وانا هو في ادس بوريس باور كده ما له سبع سنين وريه يا صوب بابنا
ويا رجيه لما تعرفت يا بشي حد عاي ولا ورا شميان كان دعوذي كدوره انا ايه قبتني ارجال ده يسو حد باورك يقول صح حد جيتكو سكيا تمر ربي سجدك يا لما دم ليس باورك وريا ايوا تملك تملك ان كسو باش انت وسعتها قال انا وسعها اوكي مش وسعنا نصرع مكان انا صراحه ما باورك لي ارجال ده يسو باورك انا اللي ينو كلا او كورينا اي واخا او كورتاينا تاول ان كو يحي ست ترتيبا او فدي حجو خاين هل لغو جو خاين كدي ترتيب تاجكا وي تاجكا تاجكا والا تابتا او كليا حداعي هاو ساسكو قاض مقعا هبي درينكا وكمو يدين مقعا يشك مقعا غاب هبي اللي داها مقل يدال عيدو نوح معجسو لما فلانا يسميين او ناكسن محداعي ابرتي ادو غالس كدر او رنتي اهي ما عنسي لغو بحي افر حدا اللي غو بحشان ومالي اللي واسكا فرع صنع لما اركا وحوا يا محانا او درت يشك بلادي هذا الكلمة عن فرد انت اللي جسمي يستعيق فيه ارضية ارضية افيق ادارة وريا وادارة ورور اي عندي علينا الرادة والمواعدة والسارة بتلاليك باوك هورتي يدنا شيء وما سانا خطورتي شاكت انت نمريسي شاكت كهل الرادية يدبنا خطورتي قم يلا وارتر سانا ايكور ما ايمان كهدي انها برجو قدنه حد غازي اوش التعالي لك انا شتارت باوك ايش تارت بلي جبنا كي يعلي ما كوا سيديدي واقدون مقالدان دن ايو كتل يا مدني جبرت اسم بحسن اس افر الى وقت تنسع قوله هيدان كوكينينا عدارب تقبض قادة لك سويل كأنك انا ينو سوري جي محقودة وحدي سيوحو جيرا لغتة دي لغتة ساسمي يا اوكي انا لها لها حوغير لغتة كليه يا لغتة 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 كبتة كبتة سو قاروسو حق مو فديستا سيو يا اسك صبر اخوه معنا مكو يقان انه اقول له رب كل وقت حق اسك فديسنا معنا ما ما دين عن اسوري سنه انا ما لك صالح صدرك ايه ما هذا ما حسن ودن يغ فيرنسا اديغ هو كو يقان انا تا ورالك وين ساس اي تاين عيوانك ايو كو ويدستي taas macneedu waxay tahay adigana waxa tahay dabaal wuuna ka tagay waxa tahay dabaal naas mushakal asigu u jeedo aagibirta la yidhi taas ay tahay joker way antis afka aqno usino ya ishay gowda dunba kaleedini may mudan aya jansiger ya fantasiger ah war fantama jansiger way ku dhay jansiger ma ka seesmi adiga ma ka wada jansiger war ki sigar ka lagu shidanay waana sigar oo shidan rabaa war an sigar ma abu sabax ka yaa dadan hada caban ku dhay dabaal ta marka rado doon doon soo dhex galay baxna ka taga darso sabar ayaan ka gudsan rabna intaas leh wax kale tama jiro war beena sheego sinane daal ya kale runti asa gurtu wa dimana si xuma lo dila meedki san ma arkay si waxa soo noqday idiga sadii anaga teen wala garto adiga abis ayaa tahay sababta u dilis miyi sheegi kartaa شكي يسس بلاوي اخوتك والله كحكل يا ابي خلا يسو كارك انت سيباني ماشي سكو علي اني بريا هذا ورك خبطه ما هو سمينا يا ليك ام حدا عفري اكتك يريديه ما وصل سؤال جات الميرس دي ورسنا وكوريرس والله يقول شيء خلاص اسمع ما قبلت نكر جاو كان يا خني انت ابي ما دبر شيء ما خبطت على حكي ولا هدسان اكا قول لك سوى يا سؤال شاودي ويا سؤال من كان والن يا نغفر عليس ما شيغ متاس متاس ما
saan leeway ninkan magaca shiifaanka ismaqla waa xanaaqa wax la tajabiha ana oona igu dishay isiba galaaska aniga waxaan iga rabaa shiiba inaa ii keentin haddaad shiiba ii keen waxa ogaatiin dhammaanteen inay dhaafeen war shiiba intee ka helaya hay ka walaa taysan intee ka soo galeen waxaan bello isku soo fiiri baburkayga aawe baburkaaga meelahaasaan jooja meelahee joojisay ii sheeg meelahaan leewano meelahee hadda meeshu yaalla fiiri baburkayga xasaas u yeeshe baburkaaga micnaha farimaanada adi madax ku dhusatay farimaanada inuu ka halaaba macquul aniga shoobinka intaan ku maqnay inuu meeshaas aaday ay dhegayso baburkayga tobanlag uu jaga baabuur tobanlag joogaadan karaba tobanlag ah ukaadi hoy yaa arkaarkayga ahaa waxay ka walaxtaysaan caadi waa meesha kale adiga kaarkayga baabuurka ma heli anaad rabtaa inaad imbale la qaysato aabbahima wuxuu ii dhalay aniga inaan dadka u faa'iideeyey waa kale waa kuu furay aruursada kor mootaanka timida iga xaday haddana baabuuran qataada iga qaadat marka xay ka walaxtaysaan ma kawad iga siinaysaan aniga ii sheeg adanku weydiinaya xaa kawad a waxaan weliga ma guursatay yaa may guurdoonan ahay xaa dhacay xafladaa jirta is soo diyaaray xafladaa jirta is soo diyaaray xay ka walaxtay soo socod kan waa i waalay aniga kan intaan ka galaa baa iska dabagala hooyada ayaa baa wax ma gaaranaysa deji adiga ninkaas maxaa ka taqaanaana war aniga horteeda ayuu nin ku dilay wax u gaarsiin kara malaha adigaa walwali walwalka iska dhaaf aniga hooyada inaan la hadla ayaan rabaa intaan wax ka hadlinaya ii dulqaado hooyada inaan la hadla ayaan rabaa ayaan ku dhahay adiga haddaad taleefon u dirto waxay ogaanayn meesha aniga aan joogno maxaad ii fahmi laadaha isdeji adiga ay tahayna xaaladda iga waran rashiita waa tanu saaxiibteeda ma la hadlaysaana la hadlaadeedi
okay gabadheedii way adink sideetiin anaga waa fiicanahay gabadheedi wiilka sodahduna anaga aadan uga helnay dhibna kuma qabno ha ha walwalin gabadheedi adeerkaa la hadal aabo halo rashta ma kuu sheegin miya gabadheedi meeshay joogto aniga gooba ayaan jooga aabo oo ma kuu sheegin miya ha waxba ma oga iyada aniga ma kuu sheegino waxba ma oga iyada ha intaas waay gabadheedi haday ku soo wacdo aabaha ku baahan dhe adiga way aabo hadhow ayaan kula soo hadlayaa way ha gabadheedi hadduu ogaado halkan inaan joogno asaga meeshan ma imaanayaa isaga nasiibkiisa wax walba ayuu u samaynayaa aniga jacaylkayga wax ma samayn karin waan ku jeclahay anaa ku garab taagano kula socdo waxaan ku weydiinaa labadiina dhexel maydan ka dhexeeya iyo sheegba maya aniga keliyaa jecel ayada laakiin ima jecel laakiin waxaa u fahansii weys inaad jeceshahay waa wax walba kaa noqon lahay maya ayada wax ma fahmayso jecelkaygana raagaka maa waa iga shakisan tahay exe kaaga shakine wax ka dhaadhici waa markaas waa shakibaxay ayada muga indhaheeda fiiri waxaan ka arkay inay ku jeceshahay xaqiiqa waa ku jeceshahay gabadhan waxba niyadaaska dilin aniga micnaha inaad jeceshahay in kale ma sheegi karo laakiin kelmadda adiga ay ula hadashay waa ka helay aya waayahay nabadi dhegeyso mar leh haddii afkeeda iga dhaado waa ku jeclahay nafteeda xataa waa uhura aniga diyaar ayaanu ahay si naxariisla gacanteeda haddee u qabata adduunka wax kale ugu baahanahay ma laha aniga tano waa ku jeclahay sano I love you too
ఎందుకే పైసక్కుండగా కత్తర ఎందుకే నీ చూపే ఉండగా బుద్ధులు ఎందుకు బుద్ధులు ఉండగా గుటకలు దండగా కృతగితలుండగా బుక్కలు పిండిస్తా ఉంటే تنو سفر استوند كده بسرعه انا بعنا ان العكس تو اكون كي كنت تو سو حال فيان خد نص سنت حتى كم جر وانا دمعت يا وريا اخرين ترتيب بديقه انا ايكم قايل لي انا قاتبيان عربي kana fu allo guinkra ninkare lama ma tiro pura shiva ani mon ku jala sita wala sita ya ki sita aniga kuma ta aniga قرار يا قار قف يا جق السي هل اهون مو صغير مركاني مشى محمد ما راه الله الا الله مقصد اي وكاد وكاد قرر صوره لكني قال يا هاو وري راه الله هم كذا ديسيت ان كبرت معها وانا ملحق هوس ادسا اوكي يا كلو يدها راه الله هاو نكان وي كهلاوده arkana dil raali gelin way eer oo khadiga waa la fasiyo dadkan aqashay tartib maah bangala imada biso bangala day imada waa is qasbeya lacag marab waa waxaani shiva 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 waa ku jeclahay muddo dheer soo musugeenin erga aniga adiga maqti Shiva aniga waa ku jeclahay kasoo tag meeshan maxaad u taagantahay aniga kaana maantaan muuqan ku leeyahay waan ku jeclaa hadalkayga faan aniga tartay dagaalka mu dhaafi kartidnaa adiga jacaylkaaga dartiisa wax walba mu dhaafi kartaa ha adiga waxa aad naftayda ku weyn kara ma xusuusataa adiga jacaylkaaga dartiisa naftaada muhiim ayn kartaa aha waan hubi karaa labada qof dartood dagaal maxaad ugu sameynaysaa aniga wax naga dhaxay malaha dadkan laakiin laba jacayl la kala geeyay
مودو خضرايو ومركي ودن بس شي وان رنتو كوشي غاي ايك ما جعشا مساني غاي ادي جعشا ايشي قد هاي سوكي الابور iskale kulli wa soo raacay sama tanu halka naga soo wad waya danyar iyo haskan maamulisa tanu hadal aan macna lahayn abuun boonina yaan ku dheelaa maxay waxan farqor waxa tiri wiilka anaga askale gabadhana hadale sawaan saw dhaqmo saadiga hey maxsuugay sawad ismo rajadeeda waa in rumoodi aan ku dhahay aniga u jeedo indheega shanta aan horteeda ma googoo tii indhega saad ninka ma taqaan maska soo loo isticmaalay fiir run taa miya run tii waa horya adii ma waxa kula taa dadweynta ka aamusay haddii wadatid adiga waxaan ahay soo badbaadi marka dadweynta xitaa waxaan ahay soo badbaadi dii badan ayaa u daadanay ma ahan gabadhaas marnaba laga miyaabo in asis sahal akuudati adiga iska day toban adiga kaleeta qorta ayaan hor dhigayaa aniga adiga laga ma yaabo in adiga gabad baad inta ayaan ku dhigayaa ariga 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 saxan oo qotadi balanta samme ninka waxaan rabaa inaan xafadeed inta geysta tuulada inta geysta aan jarjaro aan kasbaya rabaa war idiga submission shalem ma ulu bobooday ninka need habad ku dhufa ku dhawrta habad ku dhufa toban wax aqbalo war ali xaq ashay usmaa mesh maxkamad miya waxlu kal gooy war ali habad ku dhufa ku dhay ayaku ma lufan kartid wakili lu ayaku dhahay aya kala gam madax tusbaxa meri laashina agar koi problem hua adiga tu hai diba aaj na manta hai so af kar ya arya so fir ma uriya jo jo ya khuda gawa se wa salina khuda wala gabadhaasi wax gaaran aniga marabo yana sonnoo sita ugu gabadhaan qorteeda qusley saacadtaada dhiga aniga waxaan rabay wiil kalena ugu soo wareejis gabadhaana aad wadato laakiin khayaaraadkeen ku aamin in maayo cunug gaaran igu soo wareejis bal ayaan ka ahay waa isdhaafsanayna min adigu soo wareejis ugu meedkeeda ku diimay gabadhaan meedkeeda
dhamaanteena nabad helmayay. Shiva, meeshii geedi. Okay, soo saaye. Shiva, maga soo saamo wadane. Shiva, maan taniga. Igaraale noqo Ram. War kala abaworka. War kala abaworka. Shiva! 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 gabar oo jecelaa darteed ayuu isu dilay iyadana si farxad leh ayay nin kale u guursanaysaa naga aamus adiga ramaan nama qalaye kaga hadda madiman ee wuxuu linta markuu arintan aniga iga qarsaday aniga saaxiibkayga ayuu ahaa wax walba waan u sheegi jiray erayarka ma aan qarsan jirna aniga asagana maanta arintan sanweyn ayuu iga qaray kadibna wuu is diray wuxuu yiri rasuulna aanu noona sallimanina oo kan muusa maasiil kaliisa is diray wuxuu muusa samaysaa Omar hadduu ii sheegi lahaa naftida yar horna waa ku dirlay gabadhaas sidaas darteed ayuu kugu sheegi waayay adoo dhibaataysan inuu ku arko ma jecleen wuxuu kaloo necbeystay in dhibaatada asaga haysata ay saameyn adiga kugu yeelato shiiba asaga gabadhaas aad ayuu ugu jeclaa iyada la'aanteed isaga hal daqiiqa xataa ma noolaan karin laakiin naftiisa ayuu waayay isaga
maalintaas wixii ka dambeeyey asaga muxuu diidayaa laba qofood isjecel inayna kala tegin. go'aanna muxuu ku gaar labada qofood isjecelba inuu isku daro. hadduu isku dari waayaataa wax walba inuu u sameeyo dadkaas dartooda. maadaama oo saaxiibkiisa wax u qaban waaye, muxuu sameeyaa labada qofood isjeceloo wax u qabana? marka saaxiibkiisu soo xasuusaa. su'aash markaa weydiiyeysaa dhaysa ani maa jeceshahay ma dadkaanaa jeceshahay? saaxiibka shiiwa oo soo xasuusanay xasuusiisa ku nool yahay. horta waa ku salaami, waa kaa qaad, horta ka bax. ninkan go'aanoo qaatay, go'aana qaata maxamed saaxiibkiisiina wax walbuu oofiyo rabaa. warkay ma faanta gabadhay waa kahay? sabab waxaa cabaa. maxaa cabaysaa? tanuu dhib ayaa ku jirtaa anina waxaan rabaa arnaf. waa boodi sugaada gaariga waa joojinaya aley tartiib. adiga wax allaal waxaa rabtid aniga iweydi. lacag, guuli, baabuur aniga iweydi. waddan allaal waddankaa rabtid aniga ayaa kuu diraa. asxaan waxaa igu samaysaa tanuu iyo lix ayaan ku dhihi lahay. walaalka aniga igu daayaan ku dhaya adigana noloshaada u raaxay waa ku baryaya. maxay qaadi siinay lacagtan? konton, todobaatan, boqol ayaan ku siinayaa. yaa boqol maa siinay? haa qundul noo iga badbaadinay moo? aniga kaa badbaadinaya. dalxiiska lacag lama diidi karee, tanuu lay dhaafi karaa. waa kuu dhafa maala tanuu? haa waa ii dhaafaysaa. okay oon kuu dhaafe waan ku dhahay adigana waadi aamin timi ah. adiga jacaylkaaga dasaan uu kalsoon tahay anigi keega marka maxaa u qaybtay? waan ku dilaya odaw adiga ani ma dile okay dhib ma laha waaye riya bastriyo odohaad ku shubaysaa miya mise ugu shubta cabitaanka? jirkeyga dhiig yar haddaad ka keentaan iska jira. oo adiga cabitaankaaga qabumo. bravo isi warmicno daro waa isdaji ayaan idhihi lahay aniga. bliis fadlan waa ku baryaa isdaji. isdaji ayaan ku dhihi lahay. maya ha samaynin middaas kale xadigana war joojiya dhibka joojiya waan i baryaa joojiya dhibka war maxaa samaynaysaan waraa maxay waxaan war iga daaya jooji ha taabanina iska jiraa daawo dhawaataan. maya maya waa ku baryaa igida igida ha iso dhawan igida yaa waay marka hore maxaa u garaaci weysa adiga dadkan ugu horeyn jirka la kululeyma wax qaban ma cabaay nakeenniyo
tanu baxara ku jirtaa soo soco soo dhaqaaji walaalka ninkan sida aad farta uu sameeyey anoo nabad qabo ii ka keenay ee qofta aad ka haysata usoo dayay aniga tuuradan lugteeda ka bixin ninkaa waa inaad disha adiga nakasaane uu dhambaatay nakan bebi qondol adiga wiilkaaga ayaan garaacay waxaad rabtaa inaad meeshan igu dishid laakiin ninkan maxaad ku samaynaysaa ii sheeg adiga ayuu sida maskiin oo kaleeta kuu yasay lugtiisa urays ayuu ku saaray weliba haraanti ayuu kugu dhuftay ruuxaas inaad sheegto looma baahna shiba waa loo baahay maxaa loogu baahnaa waaye qundulo caanoo dhulka fariisiyey ismo kansaane ugu dhammaatiyaan ku dhahay aftiyogii dhegaysanaynka aad ma taqaana waqtigii loo baahan yahay loo maskax fiican askeensa war waxaas maskax kakasaa male haddaba dad wax isku jiro iska dhiga laakiin inaadsi u galaaya si fiican ii fiirso war kulleetigii intuu kaa qabtay ayuu ku kala gamay gabadha hoosteeda ayuu kugu tuuray bal ka warantaas waa kala tuuri aan dhufo isku tufi lamadiis lugas iskarsaato khalad ma same ii sheeg wariya teeda kale waa kana xataa cantuuf isku tuufi aan ku dhahay maskiinkan xudun leh cantuufta wejigiis waa ka tirtirti qodka mukiisku soo xiran yaan ku dhahay in la jaar butay xataa adi ma ogtaa ii sheeg taas wariya wariya war taas waxaa kuu sii darna ku dhahay cid aragta mal adi ma aragta wareya baabaji adi ma aragta ku dhahay faysal cabud hay adi qof aragta mal aan ku dhahay adiga ayaa khaladkaas iska leh laba hadda jaanis ayaan ku siinayaa koowaad
maqlaada waxaad maqashay iyo waxaad ku riyootay intaba way dhacayaan haddii aad sidaad ku socoto aad ka joogi weyso ma fahanta hadalkayga midda labaad maxay kula tahay war hedle mala socotaa dadka cabsida aad ku abuuraysid ma waxaad u maraysay cabsidaas weligood inay korkooda ku jirayso waa maya waad aragtay wiilkaaga bese markaan garaacay dadweynaha sharaftaada ayay dhulka la galeen haddaba ogow cabsida aad ku abuuraysid wax kuma tarayso ee booskad cabsida ku abuuraysid wanaag abuuro si ay ku xushmeeyaan shicibka cabsi wax kuma lahay wanaag ayay wax ku leeyihiin markaas ayay ku xushmeynayaan ogow war hadda mala socotaa dadkan haddii aad wanaag ka kasbato boqolaal aniga ila mid hadday imaadaan xitaa wax kaama qaadi karaan shicibka ku difaacayo waana fikraddeeda labaad hadalka kuu sheega ma garab maraysaa oo dhiiggan maantaaday amase qof bini aadan ayaad noqonaysaa aabba ninkii hadalkiisa dhegaysana maanta ma dhaafayna dil ayaan ku dhahay aabba dil bes markaan waan ka badbadinay dadka shiba xabadaada la tag adiga dadkana meel saaraay adiga ayaa intii ugu yeeray lagama yaabo anigoo gacan mara inaa inta kalaabto ma fahanta warkayga shiba adigii dhegayso tanu waa aniga nasiibkayga maantana aniga halkan waa ka wadanayaa dala ukaadiya dhammaantiin ukaadiya labadiina ayay noqosaysa arrinta soo dhex gelina idhegayso shan daqiiqa ay uma qaadanayso aniga tanu inaan meeshaan kala tago laakiin waan ogahay adiga iga maharays meel walba on taga waad iga daba imaanaysaa tanu ayaan ku dhaartay maanta ballan waxay u ah labadeena in oo mid haro ama nasiibkaaga ayaa guulaysanay ama jaceylkayga mid ayaa meedkiisa meeshan adhiga soo soco maxaad la daciiftay aawa nasiibkaaga ii sheega aawa nasiibkaaga nasiibkii gadaasheeda ayuu taagan yahay yaa waxa anigii ii garaacaysid nasiibkayga ayaa gadaasheeda taagan wariya adiga hadda soo gadaasheeda ma taagno soo soco soo soco iska kadhigay hadda soo ma ogaan tanu inay nasiibkayga tahay walid haddan kaa daaweyna kaalay soo kac soo kac dhaqso fiiri gadaashaa sooma tagna hadda aawo nasiibkaaga kac dhaqso isa bistoolada nasiibkaaga wuxuu yahay idaaf yaqan waa sidaa yaakan maruuf wuxuu ugu wareeriyey nasiibkaaga ayaa
nasiibkaaga duu kula socdo wax kaa halaabaaya male anigana shir ayaa hadduu socdaa ma raba aniga aniga waxaan rabaa hadda inaan kula kulmo dhib ma leh aniga hataa inaan kula kulmo aad ayaan u jeclahay waaye xaggee joogtaana ii sheeg meeshaad joogtid qorxleyda runtaa miyaana mudane meesha kafteriga ma taqaanaa gudaha wa okay maasan tahay nakeen adiga एक बार जो दिल में बस गया बना हम दम